Achipke ariyo itu kamu te akli semi budo budeyo ake tenkago usle. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii wacyigelinta ee deegaamada gobolka Saaxil ku wacyigelinayay dadka ku dhaqan qaabka doorashada loo galay iyo waliba qaabka loo codeynayo. Sidoo kale waxay komishanku tababar u soo xireen shaqaalahani oo maalmihii u dambeeyay tababarku uga socday magaalada Berbera, waxaana faahfaahin ka bixiyay tababarka la soo xiray iyo waliba shaqaalaha la kala dirayba Komishinar Cabdi Fatax Ibraahin Sheekh oo kamid ah guddida Komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland isla markaana ku sugan magaalada Berbera. Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 5-aad 2021-ka waxaan ku sugannahay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa halkan ka socday muddooyinkii ugu dambeeyayba hawlo aad u laxaad weyn oo ku saabsan u diyaargarowga doorashooyinka iyo kala diridoodii. Waxaa inoo dhammaaday shalay oo 26-ku bisho ahayd tababar soo socday muddo 6 bisha ah oo lagu tababarayay howlwadeennada komishanka goobaha iyo xogeyayaasha habkii iyo hanaankii ay u gudan lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee inagu soo aadan ee qabsoomaya 31 May ee isla bishan aynu ku jirno biidnillaah. Waxaa sidoo kale maanta aanu kala dirnay wacyigelintii u gaarka ahayd Komishanka doorashooyinka qaranka ay ugu kala baxayeen deegaanada hoos yimaada gobolkan Saaxil ee Baaxadda leh, kuwaas oo fariimaha qaabka ay u codeynayaan muwaadiniintu ku baahin doona goobaha ay tegi doonaan oo ay gaari doonaan socon doona 4 cisho ee soo socota, oo iyaguna taasina ay ugu kala baxeen dhammaan gobolkan Saaxil. Fariintaasoo xambaarsan in ay u sharaxaan muwaadiniinta hanaanka ay u codeynayaan doorashooyinkan isku sidkan sida oo kale. Waxaanu rajaynaynaa biidnillaahi kariimita soo socotaana inay noogu socon doonto si qiimo leh. Kulliba dardaaran fara badan baa laga siiyey howlwadeennada komishanka, ha ahaato jaamacaduhooda, ha ahaato komishanka degmooyinka, gobollada, komishanka heer qaran iyo macallimiinta tababarayay oo iyagu khibrad dheeraada u leh inay hawshan ay u tababaraan. Waana muddo dheer runtii oo ay tababarayeen. Waxaanan biidnillaahi kariim u rajaynaynaa inay si guul ay ku dhammaysan doonaan. Waxaa sidoo kale iyaguna lagu wacyigelinayay duruufaha gobollada kala duwan ee ay tegayaan. Gobolkan Saaxil ardayda laga qaaday waxay u amba bixi doonaan gobollada kale, halka gobolkan Saaxilna ay ka howlgeli doonaan arday ka timi ama howlwadeenno ka yimi jaamacadaha kale ee dalka. Marka waxaan filayaa inay taasina ay ka mid tahay hannaanka iyo qaabka aynu rabno inaynu ka dhigno doorashadu mid runtii xaadhan oo aan qofka ka howlgelaya aanu kulahayn wax qiimeyn interest ah aanu kulahayn, ama uu isagu cid dooran cid u gaara u wado oo gobol kale laga qaadayo. Runtii tac badan baa la geliyay. Waxaan ilaahay biidnillaahi ka rajaynaynaa inay si wanaagsan hawshaasi ay ugu qabsoonto. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiiste Star TV magaalada Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.